السلام عليكم سودو هذا وحن هل كان أصوا قلي إن حوجا أبديت إذا سيدت كين داود ياش الشعب الصومالي ده ميل والبك داون يدور شدة إيش سوق ين تشيد ده إن دور شدة حل اللي قال قبنا يا عملوا أستي وحي هيد إن بلعبته طبعاً كصبح نما أما كونفورت ساعد اللي جا استعماله أفر تصبح نما الصومالية أفر ساعة صبح نما الصومالية إن حوجا دب ودعم يمد دب ودعم سنة وح كلمة هي إيه ما أنت وحويان شنو يتبان كمي مالنتي S Y L إن مركا مدحوينا هذا الكلام محمد عبد الله فرماشو أيات ده اللي يردي يوح تري حرمتي S Y L وقصوا وقصوا هم بليين يلا اللي يرد أقول سوشي جي إن أي تهاي شلنا أي هيد مالنتو دي ما أنت أنا أي تهاي ده مالنتي ده اللي يرد إن وحنا أسوأ شيء جاي إن إله حد نشيد تدي أيدارت وأدمان تاعي لكن ده هذا قد إيه وحليلي متقن قف بكا بقول أتلي عدد مقشط قف بكا بقول أتلي وحويان هاوشي وي صعطاء أو وحي أردن وإسلا صعدان لكن ده سمرسيس وحليلي هذا ما أدركت وحولي بوضلق سو قليليهين وده وضلق قليليهين مركا إيضو ده مشرحين تنا لقنعين يقوليلي إلا ده شيء وحا إيه مركا مدحوينها دادك ربان نيو مدحوينه دب aan ku dooranay xogaa dimadaaba wixii dawladda tahay wax weeyaan lama oran karo madaxweyne ku dooranay hawsha ee yacni dadkan soo rafaaday intaas oo sano de soo rafaadsanay waxan ku wari soo sharaxnay waxba A iyo B isu geyn waayay ayaa horta qan iskeeda doorashadu u dhacay saaba marka musharaxiintan waa la qancinaya waxa la rabaa deeg tus iyo itabsi ba adduunka ka jira itus ama itabsi marka waxa weeyaan itus oo itabsi waxa la rabaa in la tuso lana taabsiyo marka waxa dib u dhac uu keenay madaxweynaha xil badan ba saaran ee wadankiisaga ka masuula wili wax weeyaan ila wixii talaabo iyo qaadis eeg qaadis iyo talaabso waxa u dhaxeeya intaad lugta qaadaysid weeyaan waa ilbiriqsiga marka ilbiriqsigaas ay naga xiga musharaxiintana waa la tusayaa oo la taabsiinayaa madaxweynaha xil badan baa dalka ka saaran xilkii dhallinyaradii ayaaba soo dayn waayey madaxweyne madaxweyne xaruntiiba dhallinyaradii baa saa ugu dheg dhakab maya naga tegin maya madaxweyne وأجنهاي وأجنهاي لكن يعني فرحتا هلك مصيب لو رايم من كتما شاتك ما يصيب لعبين البيوت تدخل إلي إشارة ويتر تاي هاي نقول بلعبيننا أتحل جن هاي نقول صيب لعبيننا إلي إشارة ويتر تا مركا دورشدين حد يسيتوس وبلعبتي مربوان السوء أبديت جرين يا وحي هلك أي حد بمرايسو مركا إلي إشارة ويتر تاي مدحويني هدلني يردي S Y L iyo hambalyadii labada farxadood ba maanta isku soo aaday in Ilaahay meesha wax ka wado laba maalmood yacni laba munaasibadood oo labaduba laf dhabarta iyo muhiimka ay u leedahay Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa isku soo beegmay madaxweynuhu waa nin dhalinyara dhalinyaradu sida gaarka ay u sii dooranayaan ay u rabaan waxa leeyahay madaxweynuhu waa fahmaysaa nin dhalinyaro aba tahay jawigaas fahansan tahay noloshaad fahansan tahay ikhyaarnimo ciyaal xamar ma garanaysaa marka madaxweynihii da intuu iska tegay ayuu ku soo habsaamay doorashadu si habsami leh bay u socotaa si nidaam leh u socotaa si qurux badan bay u socotaa si waxay u socotaa nidaam leh si dehanaan dowladeed ma ay dhicinta maanta ka dhacday yacni khubrada caalamka ee meesha joogta way argagixeen madaxay qabsadeen waxay yiraahdeen laa ilaaha illallah muhammadur rasuul yacni nidaamka kala dambeynta ilaa berigii hore waxay ahayd soo yaacay soo galaay kala yaacay sanduuqyada halala kala cararo waxaan ku dhahay halkan qolo war meesha feerd iyo laad baa ka dhici jiray berigii hore waxaad arkaysaa doorasho socota miyaad aragteen oo feerd iyo laad iyo kuraasi ka dhacayeen miyaad aragteen hadda way idinka arkay saxaafadda meesha loogu talagalay nidaam khubrada caalamka ee ka socota indhaindhayn iyo doorashada nidaam
musharixiintu kulli waa iyagu musharixiintu waxayba yimaadeen saaka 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 musharixiinta qaar ba waagu ugu baryay laakiin madaxweynaha hadduu soo galay waayo hawsha hayaa ka weyn hadduu soo galay in yar iminka laba daqiiqo ka hor marka aan idinla hadlayo 2 minute ka hor buu soo galay waayo xilka ka eeg dowladdii waddankii oo dhan buu dee ka mas-uul ka yahay eeg wuxuu soo marayaa dhalinyaradii wuxuu soo marayaa jawiga magaalada wuxuu xataa soo qiimeeyey bal doorashada magaalada la soo dhex mariyey madaxweynaha siday u dhacaysaa doorashadu siday tahay jawigu dadku isugu faraxsan yahay magaaladu ma la xidhay magaaladu ma furan tahay maxay dadku rajaynayaan maxaa lagu xidhay wadooyinka dadka wadooyinka waxaa jira dad wadooyinka maad aragtay farxad iyo damaashaad iyo durbaan la taagan dadkaasi maxay ku dhawaaqayaan dadkaasi maxay leeyihiin haddii uu dareemo markaa in dadkani leeyihiin ma rabno may yacni mar walba madaxweynuhu wuxuu ku xidhan yahay quluubta shacabka iyo rabitaanka ee shacabku ku xidhan yahay hadday iminka yidhahdaan anagu ma rabno madaxweynaha ma rabno yaana loo keenin madaxweynena dhaaf isagaaba diyaar waa tanaasul dadkiisa inuu dadkiisa ka tanaasulo halkaana ka baxo isagaa diyaar waa laakiin waxa mucjiso noqotay iyo anfariir noqotay oo dadka madaxoodi keeni waayey in qofkii hadlaaba meel walba waxa ka dhawaaqaya heesaha xataa ilaa inkastoo magaalada maanta dee doorasho ka socoto laakiin waad iska garan kartaa mugtay marmarba meelaha heesaha ay laga shado heestii shalay waxaan dalbaayay farmaajo maanta waxaan wuu yaabayba marka dee wuxuu isi dembi ha gelin dadkaas dembi ha ka gelin waxaan waa adduunya waa laga tegayaa ummadaa dembi ha ka gelin marka waan in soo update garaynayaa ila socda doorashadana aynu la socono laakiin maadaama aan anigu aada uga warayo wixii muhiima durba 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 waa lagu kala yaacay hadda u fiirso wareega labaad musharixiintu way isugu wada shubayaan waxaan ku wey bilaale wax caanaynayaana meesha anigu ma arko wax bilaale caanaynaya bilaale wax caanaynayana ma arko wayna isugu wada shubayaan mar dhow laakiin wax bilaale caanaynaya iyo meel ay waxaasi ka soconayaan anigu ilaa hadda ma fahmin mana hayno inta halkaa taagan dadkoo dhanna waxay leeyihiin madaxweyne farmaajo marka raalli ahaada dadkii ku xidhnaada sugayey on time inay u dhacdo 10 subaxnimo inay dhacdo ama 4 subaxnimo saacadda koonfurta inay dhacdo munaasibadaas SYL ayaa kasoo madaxweynihii u tegey dee meesha waxaa lagu dooranayaana ilaa waa madaxweynihii maxaa kaloo la dooranayaa bal ii sheeg wax kale la dooranayo doorashada see loo bilaaba madaxweynihii waa maqan yihiin see loo bilaaba waa la tegey ninku doorashadiiba madaxweynihii la dooranayaba hadduu maqan yahay ilaa dadkani waa suubise see la samaynayaa oo wax dadka meesha jooga cid dooranaysa iyo cid u socota iyo meel ay waxaan ku yidhi ma jirto mar allaale markaasa waxay noqonayaan waxaan ku yidhi dab dhagax lagu dhuftay ma fahanteen markay runrun geydo oo kunuuniga lasoo qabsado ay waxay noqonayaan dab dhagax lagu dhuftay marka walaalayaalow doorashadii way inoo socotaa natiijada waa gaadhaynaa shacabka soomaaliyeed farxad baan u rajeynaynaa insha allah kulli waxay soo dhammaanaysaa 5 ilaa 5 meelaha ilaa waxay soo dhammaanaysaa 5 adigu 5 ma dhaafayso ilaa 5 iyo barka maadaama ay dib u dhacday markii hore ballanku wuxuu aa 4 in dee lagu dhawaaqo laakiin dee halkana waxaan kuli shaqo kale qofkii madaxweynihii hadduu dhinacana madaxweyne ka yahay dhinacana musharax ka yahay dhinacana doorashadii madaxweyne dhinacana dalkii mas-uulka yahay mas-uuliyad aan bini aadanba saarnayn ayaa madaxweynaha saaran madaxweynihii waxaan kuugu u dawakhay dibna male waa laga baxayaa adigu saacado yar baa dhiman saacadaha yare intaa yare dimeesha la joogay la qancinayo dee samirsays ku dhacayo waa samirsays la samrinayo marka nala socda nabad iyo nolol guul ayaa insha allah dambaysa farxad baa dambaysa raggiina waxa lalaale waxay isla hayaan
haday gebigoodu fara isku soo xidhaan, haday dawakhaan, wax ka jira ma jirto. Marka aan isla socono